هيلابن إنك سبسكرايب تري هذا سياها كان هو ذا حريرنا مدريد أي حال يكون قولي ستي عيارها كوبكا يقوى ديكتان بنابو وكوب سند الله مدريد عيارته سحالينا ميلان بيكون مرتقى ديو ميلان بي ديو حكتو مينو يسدح قول إيو قول كو قراعينو مدريد أي حالي كوبكا كو عمام داتيو أو يا أباحان كريستيانو يا أباحان كريستيانو مدريد أي عيار تي عيار إسكوف ليهين لو دريمين إسكوف لناشو ليهين حالي ترافيو بيرنابو أو يكوب مدريد نكتبي حالي مدريد سيكو قادينو وحنا عيارتو أي قول كهور مري كوحدكو بدا عكتا إيه مرنج أي هور مرتي أو قول كه عيارتو كنتي مركي قول كه عيارتو مدريد كيرين أي واحد جرتي إن ميلان إياغونا أي عيارتو باريتشيان أو يكدقان قول إيا قول كدب قول إيا قول أو عيارتو لسكو هيو أي مركلا مدريد قول كلا كينين haddaba xali goolashii dhashay waxa ay waayeen Benzema ayaa bilaabay hegooyin baabareejeyay waxa ku xijiyay kadibna hegooyin mil weeyaan waxa ku xijiyay kadibna u dhaliyay gool kale ciyaartoga Gareth Bale kadibna Porto Majorol ayaa gool saddexaad ciyaartu dhaliyo saddex gool iyo gool bay xali ku qaaday Madrid koobka iyagu ay dhigtaan ee trophy Bernabeu oo sanadkan ay ku marti qaadeen kooxda AC Milan ugu sanadka dambe koobkan waxay rabaan Madrid inay ku marti qaadaan trophy Bernabeu sanadkan waxay rabaan inay ku marti qaadaan kooxda Juventus bay rabaan sababtoo waxay rabaan inay Cristiano Ronaldo ku macsalaameeyaan maxay le Madrid waxa lagu eedeeyaa legendiyadeeda si fiican uma macsalaameeyso sida daraadid sanadka dambe koobkan xilligan oo kala la ciyaari doono xilliga dambe bilowisa waxay rabaan inay ku marti qaadaan ciyaartoga Juventus bay rabaan inay ku marti qaadaan si Cristiano Ronaldo ay u helaan oo ay imaamada ugu tuuraan oo ay sida legendigooda kale u macsalaameeyaan maxay la hadda qabo ku baxayo ninka lama macsalaameyn Madrid inta badan ciyaartoodii legendiga ahaa markay ka tagaan waxay isameen jireen kulan bay ku casuumaan kooxdu ka tirsan yahay tusaale ahaan oo kale hadda koor kasilis waa loo sameen rabi laakiin FC Porto baa waxay tiri kulan kale ku mashquulsanahay miiman karno sidoo kale Raul Gonzalez mar uu rabay in uu kooxda loo macsalaameeyo loo sameeyo asoo alsad ka tirsan baa alsad baa marti qaaday Real Madrid sida baa lagu macsalaameeyo ninka loo sameeyay sida legendigo kale loo abaalmariyay hadda Madrid waxay doonaysaa sanad dambe inay marti qaado Juventus si Cristiano Ronaldo ay ugu macsalaameeyso garoonka Santiago Bernabeu wax kale Juventus lama wacayo waxa weeyaan kaliya Ronaldo ay rabaan in Bernabeu ay qaab kale ugu soo celiyaan oo qoto qoto si mataqaana ay legendigooda ugu cimaamadaan sababtoo ah iyagu marada ka dhacdayo legendidu ma xushmeeyaan Madrid ayaan tahay legendidu banaanka isku kala diraan hadaba koobkii xalay ay Madrid ku guuleysatay waxay Milan ku garaaceen saddex gool iyo waliba gool hadaba koobkan waxa la ciyaarayay tan iyo sanadkii 1979kii koobkan kooxdii ugu horeysay oo ku guuleysatay waxay ahayd kooxda kubadda cagta Bayern Munchen waliba koobkan waxa bilaabay in la ciyaaro madaxweynaha Real Madrid Luis de Carlos Barcelona waligeed koobkan lagu marti qaadin oo maxaa yeelay iyagu iyo Real Madrid Barcelona waligeed way dagaal sareen marka Madrid ma yeelayso koobka iyadu ay dhigato inay adawada ku marti qaadaan marka waligeed koobkan Barcelona lagu ma marti qaadin ee xal Milan iyo Real Madrid ciyaarayeen waliba ogow Real Madrid waligeedna koobkan lama ciyaarin koox kale oo reer Spain lama ciyaarino forecast meelaha bay ka dalban jireen waligeedba waliba waxaad ogaataa Real Madrid ayaa koobkan qaaday muddo 27 jeer taas oo ka badan dhamaan kooxaha kale ka soo qayb galay koobkanu Bayern Munchen ayaa kooxda labaad ee ugu qaadista badan koobkan waxay qaaday 3 jeer halka Milan ay qaaday 2 jeer waliba goolkii ugu horeeyay tartanka laga dhaliyo ee trophy Bernabeu waxa dhaliyay halyeegii weynaa ee lagu magacaabo Jonito waliba waxa la socotaa ninka ugu goolasha badan kulanka kan ee weyn ee Bernabeu koobka kan waxa ninka ugu goola badan uu yahay ninka la yiraahdo Portugano waliba la soco guushii ugu weyneed ee koobkan lagu gaara Real Madrid ayaa 8 gool iyo eber waxay ku garaacday kooxda kubadda cagta Atletico Mineiro wax walba ku saabsanaa taariikhda koobka Trophy Bernabeu oo ay xali Madrid qaaday wakayo Ronaldo uma baahnid Benzema Bale ayaa shaqadu cabayo iyo ciyaartoga kale Madrid xali 3 gool bay Milan ku garaaceen iyo gool marka wakaye maanta ciyaaro badan ayaa la filayaa oo hoyaalada waaweyn ee kubadda cagta Premier League Liverpool iyo West Ham ayaa ciyaari doona sagaalka iyo barka Allah maxay ciyaar weyn u tahay galabta oo Liverpool hadda daratiido badinaysa yaa horyaalkaas armu waa galbaday baad maqli doontaa ciddu sanadka waa laga cabsanaya 29 sano kadib waa tan iyo 1990kii waxay u socdaan sanadka markii ugu horeysay inay horyaal qaadaan marka Liverpool sanadka kan waa sanad ishaartu ay haysato iyagu
shaarta ku badan bay helayaan waliba Bale oo ah ninka reer Brazil ayaa wuxuu sheegay in sanadka Liverpool sanadkiisa uu yahay waliba legendiga weyn ee Liverpool u soo ciyaari jiray ee Ian Rush ayaa kula taliya ciyaartoyga Liverpool inay taariikh sameeyaan 29 sano kadib oo ay qaadaan koobka kan 9ka iyo barka waa Liverpool iyo West Ham Southampton iyo Burnley waa 9ka iyo barka Maghrib kuna waa Arsenal iyo Manchester City waxa ciyaar baa taala kulayo Allah marbaa jiri doora yaa Super Sunday Maghribku inuu dhici doonaayo haylaabin in caawa iyo Barcelona iyo Sevilla ay ciyaari doonaan koobka weyn ee Super Cup ee Spain shan saacadood soo gali doontaa iyo haduu caawa Messi koobka qaado taariikh buu gali doonaayo Leo Messi ayuu noqon doonaa koobkii ugu horeeyay isagoo kaptana in uu Barcelona u qaado waliba ciyaartoyga Leo hadii uu caawa ku guuleysto koobka Super Cup-ka Spain ee ka dhacaya Morocco ay ciyaarayaan kooxaha Sevilla iyo kooxda Barshi haduu caawa isagoo kaptana qaado rikoor kale oo isagu dheero Messi kaliye ayaa u dhigmi doona halyada Real Madrid Alvaro Di Stefano iyo Cristiano wa hadii uu caawa koobka gacanta ku dhiga Leo Messi ayaa hal tilaab u jira inuu kaliye u dhigmo halyada Madrid Di Stefano iyo Ronaldo wargeysiga Sport ayaa daah ka qaaday in Messi uu sameeyay iyo rikoor ajiiba hadii uu kooxdiisu la qaado caawa Super Cup ee Spain ee la ciyaarayo caawa 12 ka habeenimo waa shan saac Soomaaliya Barcelona ayaana Sevilla wajahaysa ciyaarta Super Cup-ka Messi ayaa haysta hadda 32 koob oo ku guuleystay xirfadiisu hadii uu ku guuleysto Super Cup-ka Spain wuxuu noqonayaa koobkiisa 33aad xirfadiisu wuxuuna soo barbaraynayaa Alfredo Di Stefano iyo Cristiano Ronaldo oo wada jira Cristiano ayaa ku guuleystay 16 koob xirfadiisa sidoo kale Alvaro Di Stefano ayaa ku guuleystay 17 koob xirfadiisu marka la isku daro 33 koob ayay isla qaadeen Di Stefano iyo Cristiano waqtiga ee Madrid joogeen Messi un baa ka badanaya marka labadoodu Leo Messina wuxuu isagu qaaday 33 koob Messi ayaa marka labadoodu si wada jira u barbareyn kara hadii uu marka caawa koob qaado marka uu barbareyn doonaayo labada nin ee Madrid ugu lajintisan Di Stefano iyo Ronaldo ayuu barajeen doona inta koob ee Madrid la qaadeen oo ah Ronaldo Madrid la qaaday ilaa iyo dhowr iyo 10 iyo wuxuu la qaaday 6 koob halka ka kale uu la qaaday 17 koob isku dartay 33 koob bay qaadeen labadoodu Messi kaliyana caawa Barcelona buu qaadi kara hadduu koob ka qaado koobkiisa 33aad laba lajintii buu kaliya barajeen doona ciyaaraha jira maanta iyo caawa walaa waan arki doonaa waxa ka soo kordha taariikhda koobka Super Cup-ka ayaa u badan Barcelona ayaa ugu badan oo qaaday koobka Super Cup-ka Spain muddo 12 jeer Real Madrid ayaa ku xigta oo qaaday koobkan 10 jeer halka Deportivo La Coruña ay qaaday 3 jeer Atletico Madrid baa qaaday 2 jeer Bilbao baa qaaday 2 jeer min halna waxaa qaaday Valencia Zaragoza Sevilla Mallorca iyo Sociedad marka koobkan waxa u badan Barcelona oo qaaday 12 jeer Madrid 10 jeer bay qaaday caawa di Barcelona qaado waa markii 13aad bay qaadi doonan hadii Sevilla ay qaadan waxay noqon doontaa markii labaad bay noqon doonta tankaan Super Cup-ka ninka ugu goolasha badan waa Messi oo dhaliyay 13 gool Raul Baggio ku xiga oo dhaliyay 7 gool Stojkovic baa ku xiga oo dhaliyay 6 gool waa kuwa ugu goolasha badan Ronaldo wuxuu dhaliyay 4 gool Xavi 4 buu dhaliyay waa ka oo dhaliyay 6 gool waa kuwa